بسم الله. السلام عليكم شنالك داوانا سان ونمع بيوتي لايك ستيل او حان روانا نشر قريب عشاي رفضت او تشيكين استيقان كسامينا ايو هكا داو شوعان هديان نقول سبتا بليز سبسكرايب نورده هديان نلتشوك تينا فيديو لايك نورده نمبلال كفرة سكوكو صودا وحيابا حقو سبين سوى قلينا ايو هدا بلعبان اينا هكا حانقوا استاوا تشيكين استيق لعديك بانو شرشرا ايو كينا كوتو على الجريسان هنا كيرا بلاك بيبرا كبراي انكو تريا هروت ايو مرقلات لابد ان انكو تريا ان شاء الله كده قاعد معا يا يعني كتر عليهم جسول وحيا رانكو تريا ما شاء الله تشيكن كيواديا صور دقنايا ما شاء الله هذا نوع حيد تطايا سيدا الرودي قول الله بايو ألقى حنقوا يستا واتشيس ألقى حنقوا يستا إن لبا نوع رو سبعين دونا لبا نوع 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 تطايا وروتي قفوا حدونه مرسانيا marka halka waxaan marinayaa avocado iyo alaaba isku shiiday weeyaan isku saaray saacadda hadana cheese baan u dul saarayaa cheese waxyaabo badan waxtar badan leeyahay cheese ka hal cuno ilmaha weliba waxa lagu qasbo masha Allah cheese ka aad buu ugu fiican yahay lafuhu dhisayaa wadan qabooba aan joognaa cheese ku fiican yahay carruurta hala siiyo saad u jeedaanba waa kana waan laabayaa saasaan u laabayaa cheese ku waxyaabo badan ka caawinay inuu roodhigi una kala daadanin saasaan u laabi noocan kale mar kalean soo geliyay isaga laftigiisa salad iyo waxba toona ma rabo marka waxba uma dul saaray qofkan saasaan dhihi saasaa dhahaysaa haddana saasaa dhahaysaa ujeedaan sooma dadka waaweyn inay cunaan ilmahana inay cunaan waa muhiim saasaa dhahaysaa saas marka walaalaha ay aad tahaa haddana saas very easy saliid yar baad ku dhibisanaysaa daawaha saasaad u marmarin kan waa la weynay intaa shawarma banaanka ka soo gadan lahayd sidan u samayso waa maasha allah labada dhinac way baran ka noqdaan markaas diyaar weeyaan maasha allah waa soo diyaariyey waa kanaa walaalahay saas ku soo baxay